مدعويني حتى نغطيتو مملكاس غواتيب قلقادود مرتازيو ينتي مدوك سلو قارو قبل لدن بيدي وهدن بامران كتاقنا حفلة سهر سراء اللوسو أقاسي مايا هبين كي حالي اها وحال لغو قبتي هوتيل كوين سفاري مقالة منيا بوليس تاسو كو جهنيت سود وين تا مشرحة مدحتين ماذا قبل لدن دحي قيق الصوماليا مستر دكتور محمد علمي أفرح أولوي قانو مدايي حفلة داسي أيا رنتي وحا كسو غيب قال شعب آدي آد أفر بضان وحانا إهد حفلة سي آدي آد اللوغة سو شغي أو لدريمي إن وحوين أو جهودي ألقلي سداسي درادد مسؤولين تي كهذا شيء قار كم إذا أنا قو دب إذن كسو قد من دونا هدي أو ربي إدمو أيا وحا أن دونا يا بالمركة هوري وحا قرب كي غفريا مشرحة حلقة مدحت النمضة محمد علمي أفرح مذاي وأدركتا قرب كي غبذحين وفريا مشرح مركة هوري وكسود وين يا كسود وصومالي شران مركة لباد وحا دونا أن نكويدي وحا دوني سا إن تحل أغبطه ومدالا وحقيقيا ودالا إن أدوحو غبطة دوني سا وأدوكسونتا مسكحيا إن وح بدن ودباتا يجران حق الراشيك نبدن باجرا حق jirka dib badan baa jira xagga garashada iyo horumarkana dib badan ayaa ka jira wax badan iyo qaab dari fara badan waa isu laayeen kuwa noocaasi ah ee saa u daalana u rafaadsan in aad wax u qabata intaba kula egta runtii waa dareemi karaa xilkan culayskiisa xilna runtii ma sahlana in la qaado waxaan runtii aan rajaynayaa oo aan ku tala jiraa inaan dadkaasi dhibaatada ka bixiyo taas ayaan u soo istaagay xogaal baan u ahay dhibaatada ka jirta gobolada dhexe muddo badan baan ka shaqeynay kalsooni badan waan ka haystaa dadka ayaga ah waxaas ayaan runtii aan islayaa anoo kaashanaya inaan dadkaasi wax u qabto xaaladda ay ku jiraan aan ka bedelo oo aan geliyo xaalad ka fiican midda maanta ay ku nool yihiin mudana waxaad doonayaa maxamed cilmi afrax miday su-aasha ugu dambeysa waxaan ku weydiinayaa waxaad sheegtay in biyaha caafimaadka dhallinyarada haweenka dhallaanka iyo weliba waxqabadyo kale in aad wax ka qaban doonto ay ugu horeyso garsoorka iyo cadaaladda oo aad u aragto in soomaaliya ay tahay halka ay ka bogto hanaankaasi sida ballanta aad u qaaday ma u hirgeli doonaa birito haddii xilkan madaxtinimo aad ku guuleystay gobollada dhexe haddii uu rabi ka dhigo waa ballan qaadaya arrinta ayada ah dadkuna way dhaarsan doonaan ama way bay dhaariyeen waayo marka arrinta u soo istaagay oo dadka la hadlay ayay dhaartu bilaabatay arrinta ayada ahna waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka qabto waxyaabaha aan u sheego dadka gobollada dhexe ku nool iyo qurbi joogtaba waan ballan qaadayaa inaan arrinta fuliyo layguna la xisaabtamo waxaan diyaar u ahay in laygula xisaabtamo oo arrintaasi soomaalidu igula xisaabtanto gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobollada dhexe aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa kaasi waxa uu ahaa musharaxa madaxtinimada doonaya inuu xilka ka qabto gobollada dhexe ee geyiga soomaaliya doctor maxamed cilmi afrax midaye oo igu warramayey hoolka weyn ee safari ee magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalkani maraykanka haddaba barnaamijka qaybo kaleetood ayaa uu sii lahaa oo ay ka mid ahaayeen in duqey iyo rag kale oo waaye araga ay goobtaasi ka hadleen iyo gabdhaba waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida aad ka warqabtaan caawa waxaan nasiib u yeelanay runtii fursaddan qaaliga ah oon doonayno haddii aynu nahay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota inaynu ku soo dhoweyno walaalkeen musharax maxamed cilmi afrax maadaama uu runtii dadaal badan oo muujiyey sideenu ka aragnay telefishinada caalamka adduunka tartankii uu u tartamayay musharaxnimada gobollada dhexe asna uu yahay musharaxa keliya ee ku guulaystay inuu soo gaaro waddanka Mareykanka khaasatan magaalada Minneapolis waxaan mar labaad leenahay welcome to Minneapolis waxaan la yaabay anoo la yaaban xabadda ninka saacaddan guri calka rida aan BBC dhageysto ahlu sunna nawr mid kale hadlo xur anaguna ahlu sunnaana waa kii kale xabadda rida moogta war anaguna ahlu sunnaana xabadda la joojaan leena anaguna ahlu sunnaana xabadda la joojiyo gobolladaas midee waa dhan baa muran ka taagnayay afaartaas macneeyade waxaan mirayaro raashiy aan macneeyo meeshaan la rabo mindiska iskaase soomaalidu macaan bay rabtaa inaad mihiib siisid soomaalidu macaan iyo qabow inay mihiibaani gobollada midee waa horay muran ka taagnaye annagoo ah deegaankaanu degannahay in maamulinoo dhexeeyo haddana dacalkeen isku haynaa
waan iska warhaynaa madaxweyne Cali Khalif Galeen, Dr. Cali Khalif oo annaga madaxweyne noo ah. Personal message baan idinka siraa oo uu leeyahay meel kasta joogtaan haddaad tihiin jaaliyadda Khatumo, taageera maamulada loo dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaa lagu soo gabagabeeyey heese aad iyo aad u qurux badan oo ay goobta ka ciyaarayeen fanaaniinta waaweyn ee reer Minnesota ee dalkani Mareykanka, kuwaasoo dadka intii ay daawanayeen ee jiib iyo jaamba isla wada dhacayeen. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Mareykanka.